arinta ku saabsan dagaalada deegaanka ay ka socdaan oo laascaanood ay ka mid tahay amniga wasaaradda amniga gudaha ay ka shaqeynayso waa amniga guud ayay ka shaqeynaysaa wasaaradda amniga laakiin meelaha qaarkood amniga markuu intay isu beddelo colaad ama ku salaysnaato dad afkaar kala duwan aaminsan ama beero kala duwan ama xisbiyo waa in la aado maxaa keenay dhibaatadan kuma filna keliya in la yidhahdo dhalinyarada ha dagaalamina dhalinyarada way dagaalamayaan hubkay qaadanayaan xuquuqdooday difaacayaan haddii ay waayaan waddo kaleeto oo xal ay ku gaaraan ama laascaanood ha joogo ama kismaayo ha joogo ama balcad ha joogo ama buurha kaba ha joogo qofka haddii laga soo xiro waddooyinka oo uu waayo xaqiisii wixii ku gaari lahaa arrinta way cuslaanaysaa marka waxaan u baahannahay arrinta wax laascaanood ku kooban ma aha waxaan u baahannahay waddankeenna dagaallo sokeeya soo daashaday marka si colaadaha looga hortago waa hawl aan ku ekayn wasaaradaha laakiin saddex wasaaradood oo meeshaan fadhida cadaaladda iyo gudaha oo arrimaha dib heshiisiinta ay ka mid tahay iyo amniga dhammaantood xil ayaa ka saaran deegaanada colaadaha ay ka soo socdaan inay ka hortagaan see looga hortagayaa waxyaabaha asbaabta keentay waa in la daraaseeyo maxaa colaada keenay dadkan xuquuqdooda maxay u laayihiin waddo kaleeto xuquuqdu lagu raadin kara ma jirtaa marka deegaan gooni gaarku ma aha waxaad ogtihiin dhowr iyo soddon sano afartan sano ku dhawaad ayaa waddankeenna dagaalo sokeeyo oo wejiyo kala duwan iyo noocyo kala duwan leh ay ka jiraan marka haddii aan rabno dhalinyarada inaan ka badbaadino inay dagaal galaan waa inaan meesha ka saarno asbaabaha keeni kara dagaal iyo gacanka hadal horta aan isla fahamno dhagaxa looma dhigin dadka in lagu hor istaago ee dhagaxa waxaa loo dhigaya dadka in lagu badbaadiyo wiilasha waxaad ogtihiin dadka dhagaxa dhigay oo taagan iyo wiilasha dhallinyarada ah oo saaxiibadiin ah iyo gabdhaha dhallinyarada ah oo saaxiibadiin ah oo ka shaqaynaya amniga waxaan halkan ku fadhinaa waa dhiiggooda iyo dhididkoodaan ku fadhinaa haddaysan qoraxda taagnayn haddaan la laynaynin haddaysan dhimanaynin haddaysan dhaawacnayn boqolaal ayaa xubnahoodii waayey boqolaal ayaa geeriyooday marka waxaad ogaataan dadkaas jacayl ay idiin qabaan iyo jacayl qaranimada ay u qabaan iyo jacayl hoyooyinkooda iyo aabayaashooda iyo walaalhooda ay u qabaan ayaa dhagaxaantaas loo dhigay si loo badbaadiyo bulshada laakiin shaqadii lagu qaadi lahaa waa socotaa maadaama magaaladii amni ay noqotay xayndaabkii waa la durjinayaa magaaladiina waa la isu furayaa laakiin shalay dhagax waad ogtihin markii la dhigaayey looma dhigin hal mar magaalada lama wada xirin qayb qayb ayaa loo xiray marka la qaadayana qayb qayb ayaa loo qaadayaa waxaa la hubsanayaa meeshaan dhagaxa laga qaadayo shaqadii dhagaxa uu haayey ma dhammaatay haddii ay dhammaatay waa la qaadayaa waddadiina waa la marayaa marka waxaan rajaynaynaa waqti aan dheerayn oo dhowr bilood gudahood ah inaad magaaladan oo dhagax lahayn aada hore iyo gadaal habeen iyo maalin si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhammayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta